السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هذا جنرال كوردون أكاديمي iyo koorsada la xiriirta luqadda Boortaqiiska waa casharka 21aad waxaana ka hadlaynaa maanta insha Allah ama cashar ku saabsan yahay verbo fazere ficilka fazere samaynta waa ficil aad u muhiim ah verbo fazere marka sidee loo dhahaa aniga ayaa sameynaya adiga ayaa sameynaya anaga sameynayna sidee loo gelgeliyaa saas oo kale magacyaalada kala duwan sida ula shaqeeyaa sidoo kalena sida loo qeexaa marka uu joogtada yahay marka uu tagtada yahay iyo marka uu mustaqbalka yahay inta sidee aad barataad oo fahmaysa kugu fududaa doontaa qayb kamid ah luqadda insha Allah verbo fazere marka verbo ficilka fazere samaynta fazer waa maxay samayn verbo infinitive ayaa leeyahay marka halkaas kala joogo waa masdarka ficilka ama asalka ficilka waa fazere laakiin fazer adu ma dhehaysid marka adiga iska hadlayso waa inaad hadhowdii badashaa ficilkii anigaa sameynaya si loo dhahaa anagaa sameynayna adigaa sameynaysid ayagoo badanaa sameynaya asagaa sameynaya marka qaabkaas lagu baranay sidoo kalena sameynaya sameeyay iyo sameyn doona saddex waxa waaye dhacdo oo kala ah xaadir tagto iyo mustaqbal waliba waxaan soo qaadan doonaa insha Allah tagtada nafteeda laba qaab ayaan ka soo qaadan doonaa aniga ayaa sameeyay iyo aniga ayaa sameey jiray labay kala tahay macnaha aniga waa sameey jiray iyo waxaas waa sameeyay labadaba waa soo qaadanayna insha Allah pronome waa taqaana magacyaalka verbo fazere ficilka samaynta verbo fazere ficilka samaynta presenti ee xaadirka ah verbo fazere ficilka samaynta ee presenti waa maxay xaadirka ah presenti ficilka samaynta ee xaadirka ah verbo fazere presenti ee xaadirka ah passado isagoo tagta futuro isagoo mustaqbalka hore ayaad marar badan u soo aragteen verbo fazere iyadoo qaybo kala duwana marka eu faço aniga waan sameeyaa eu faço aniga waan sameeyaa eu fish aniga waan sameeyay eu fazia aniga waan sameey jiray marka tagtadan waxaan soo qaadanay laba qaab oo ah aniga waan sameeyay iyo waan sameey jiray adiga waad sameysay waad sameey jirtay labadaba waa muhiim inkastoo intan kaliya aysan ahayn ee aan soo koobayno oo aan saddex ku soo koobnay laakiin hadda afar ayaan ka dhignay labo basaado ayaan soo qaadanay markaan way fudud yihiin inaysan ku weerari doonaan rajeynaya marka eu faço aniga waan sameeyaa waa xaadir eu fish aniga waan sameeyey eu fazia waan sameey jiray marka waxa ma aad samaysay iyo waxaad sameey jirtay labay kala yihiin waqti tagay wax aad sameey jirtay way kane wax aad samaysay hal marna waa kana fish eu fish aniga waan sameeyey eu fish ana sameeyey eu fazia aniga waan sameey jiray eu farei waan sameey doonaa farei waa maxay sameyn doonaa eu farei waan sameey doonaa tu fazes adiga waad samaysaa tu fizeste adiga waad samaysay tu fazias adiga waad sameey jirtay tu farash adiga waad sameey doontaa tu fazes adiga waad samaysaa waa presente ama xaadir tu fizeste adiga waad samaysay waa passado tagta cayiman waaye marka fizeste adiga waad samaysay tu fazias adiga waad sameey jirtay tu farash adiga waad sameey doontaa nós anagu fazemos anaga waan sameynaa nós fizemos anaga waan sameynay nós fazíamos anaga waan sameey jirnay nós de ku soo celi anaga fazemos waan sameynaa nós fizemos anaga waan sameynay nós fazíamos anaga waan sameey jirnay nós faremos waan sameey doonaa ele iyo ela iyo você oo isku nidaama inta badan isku sharci ah hal meel aan kusoo wada qaatay faz ama ele faz isagoo uu sameeyaa ela faz iyada way sameysaa você faz adiga waad sameysaa sidoo kalena fish waa kana أو ele fish asagoo sameeyay ela fish iyadoo way sameysay você fish adiga waad sameysay fish ma sameyn
eu fish oo kale lamid tahay markaan eu ayaa markaan oo kale ku nidaam ah in passado markay joogto inkastoo present ay kala duwan yihiin oo markaan eu ay faz u tahay kuwana fash ay tahay marka eu fish ama ele fish soo ele fazia oo samay jiray oo samay jirtay waad samay jirtay marka fazia z waa letra z ku jirta fazia fará ou samay doona fará waad samay doonta você fará waad samay doonta ele fará ela fará mais fará samay doona faz fiz fazia fará inaad fahantay aan jeclaa meeshaas waa joogto waa tagto laba waliba iyadoo aad tagtadii aad sameeyey iyo samay jiray iyadoo ah fará samay doona mustaqbala eli fará isagoo samay doona ela fará iyadoo samay doontaa marka elish iyo elish iyo vocês oo isku sharciya inta badan iyaguna isqaata fazem way sameeyaan asaga ayaga oo badan oo laba way sameeyaan ayaga oo badan oo dumara elish way sameeyaan adinka dad badana waad samaysiin sidoo kalena fizeram fazem waa tan fizeram way sameeyeen ayaga way sameeyeen adinka waa samayseen faziam way samay jireen waa marka faziam way samay jireen farão way samay doonaan farão way samay doonaan eles façam ayagu way sameeyaan niman badan elas façam ayagu way sameeyaan naga badana vocês façam adinku waad samayseen sidoo kale soo qaado eles fizeram iyagu way sameeyeen elas fizeram iyagu way sameeyeen vocês fizeram adinkana waad samayseen ama adinka waad samayseen faziamna waa la mid marka waad samay jirteen iyagu way samay jireen farão way samay doonaan farão sida loogu dhawaaqayo aad baad u garanaysaa calaamadda meesha ku qoran mar kasta uun ku soo celceliyaa farão waa maxay way samay doonaan examples marka jumlada la geliyay waa kan eu faço waan sameeyaa eu fiz ani waan sameeyay eu fazia waan samay jiray eu farei waan samay doonaa o meu trabalho shaqadayda eu faço o meu trabalho markasta meu trabalho soo qaado eu faço aniga waan sameeyay o meu trabalho shaqadayda eu fiz o meu trabalho aniga shaqadayda waan sameeyay eu fazia o meu trabalho aniga shaqadayda waan samay jiray eu farei waan samay doonaa o meu trabalho shaqadayda eu farei o meu trabalho shaqadayda waan qabsan doonaa tu fazes o teu trabalho adiga shaqadaada waad samaysay marka meu iyo teu iyo nosso iyo sua iyo seu iyo waxa la midka iyo seus pronomes possessivos cashar la yiraahdo hore ugu soo sharaxnay qofkii casharka aan fahmin waxaan kula tali lahaa inuu dib ugu laabto casharka ka hadlaya pronomes possessivos magacyaalada lahaanshaha ee uu soo barto casharkan haddii aad casharadan dambe haddii aad ku wareertay ogow hore ay ka soo qaldantay fadlan waxaan ka codsanayaa dadka qaadanaya casharadan inay bilowga ka soo bilaabaan inay meesha ugu horeysa ka soo bilaabaan oo alifbeetada calaamadaha hadalka marka casharkan oo kale aan sharaxayo waxaan ka soo qaadayaa inaad fahamsan tahay eu faço cedilha calaamada meesha hoos ka saar inaad fahamsan tahay marka waqti isaga dhuumayo marka lagu sharaxi maayo o meu markaan leeyahay inuu artigu yahay oo hore u soo sharaxay inaad ogtahay ayaan rabaa meu saas oo kale pronome positivo oo hore u soo sharaxay trabalho iyo weydii haddii aad rabto shaqo waa wax fudud erey fudud waay marka ku sharaxi karaa trabalho laakiin inta kale hore u soo dhigay haddii aadan soo arkin casharadii hore dib ugu laabo fadlan haddii aad meel kore ka bilowday aad ku wareerto adiga ayaa iswareeriyey ogow waa talo intaas tu fazes o teu trabalho adiga shaqadaada ayaad samaysaa tu fizeste adiga waad samaysay o teu trabalho shaqadaada tu fazias adiga waxaad samay jirtay o teu trabalho shaqadaada tu farás adiga waxaad samay doontaa o teu trabalho shaqadaada farás aadaas waa la jiidayaa ujeedaa in acentu gudu kor ka saaran tahay farás marka o teu trabalho nós fazemos anaga waan samaynaa o nosso trabalho shaqadeena o nosso trabalho shaqadeena nós fizemos anaga waan samaynay o nosso trabalho shaqadeena nós anagu fazíamos waan samayn jirnay o nosso trabalho shaqadeena nós faremos o nosso trabalho marka faremos ayaa meesha ka maqan faremos waan nós
fazemos, anagu waan sameynaa. Nós fizemos, waan sameynay. Nós fazíamos, waan samey jirnay. Nós faremos, anagu waan samey doonaa. O nosso trabalho, shaqadeena. Ele, ela, você, faz, vou sameeyaa. Fiz, vou sameeyey. Fazia, waa samey jiray. Fará, vou samey doonaa. Fará waa maxay? Wuu samey doonaa. Fará, wuu samey doonaa. Marka fazia, fará, wuu samey doonaa o seu trabalho, shaqadiisa. Seu trabalho, shaqadiisa. Eles, iyaga, elas, vocês, façam, waad samaysiin. Fizeram, waad samayseen. Faziam, way samey jireen ama waad samey jirteen. Farão, waad samey doontiin. Os seus trabalhos, shaqadooda. Ma shaqadiina. Marka vocês façam, adiga waad samaysiin. Fizeram, waad samayseen. Faziam, waad samey jirteen. Farão, waad samey doontaan. waxaan qiyaasaya casharkan aad iyo aad u fudud yahay. jumlado kale ayaad geli kartaa ood ka bedeli kartaa adoo ka faa'iideysanaya qaab dhismeedka tagtada joogtada xaadirka adoo ka faa'iideysanaya iyo verbo fazer sidoo kale ficilka samaynta adoo ka faa'iideysanaya waxaad bedeli kartaa qaybahan dambe oo shaqada trabalho meesha wax kale ku bedeli kartaa. marka aan kormarno eu faço anu waan qabtaa ama waan sameeyaa. eu fiz waan sameeyey. eu fazia waan samey jiray. farei waan samey doonaa o meu trabalho, shaqadayda. Tu fazes, adiga waad sameysaa. Tu fizeste, waad samaysay. Fazias, waad samey jirtay. Farás, waad samey doontaa. O teu trabalho, shaqadaada. Nós fazemos, anagu waan sameynaa. Fizemos, waan sameynay. Fazíamos, waan samey jirnay. Faremos, waan samey doonaa o nosso trabalho. haddii aad ku wareereyso qaabkan qayb u soo baro. hal meel ayaan kusoo wada qaatay maadaama qaab dhismeedka noocan aan hore usoo aragnay oo verbo ser kasoo bilaabo. verbo ter, verbo saber aan soo aragnay. verbo poder, waxyaabahaas oo dhan aan soo aragnay. qofkii soo fahmay kuwan kana way u fududahay. qofka ay ku adag tahay fadlan qayb adigu u baro. haddii aad ku wareertay qof kasta asaga iska warqaba. dadku isku maskax ma ahan, isku fahan ma ahan. waa qiyaasaya. marka eu faço qaybtan hore presente aa soo baro meel ku qor. kadibna passado ku xiji. kadibna futuro ku xiji. marka kadib isbarbardhig samey. marka saan oo kale jumlada eu faço, eu fiz, eu fazia, eu farei o meu trabalho. dadka qaar laga yaaba hal mar inay ku wareeraan. faço iyo fiz iyo fazia iyo farei hal mar lasoo wada qaatay inay ku wareeraan. aad uu fudud yahay casharku. verbo fazer waa hal ficil oon waxa laga hadlayaa. verbo fazer isbedelka marka ficilkaas aniga ayaa sameeya, adigaa sameysa, anagaa sameyna, iyagaa sameeyaan, iyagoo badanaa sameeyaan, adinkaa samaysiin. sidoo kale samaysiin, sameydeen, samey jirteen, samey doontiin. Soomaaliyan sidaas uu noqonaya. marka sida af Soomaaliga uu nagu fudud yahay ay kugu fududaanaysaa markaad si fiican u barato iyagana. aad uu fudud yahay marka casharka. waxaan qiyaasayaa inaad fahanteen. qofka aan fahmin fadlan qaybta commentiga kusoo qor wixii aad fahmi weysay, wixii tala soo jeedina. dadka kale oo u baahan oo casharadan kale ka faa'iideysan lahay fadlan sii gaarsiiya. aad iyo aad u mahadsantihiin. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.